hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa maanta munaasibad qada sharaf ah u sameeyey taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalada Berbera. Munaasibadan qada sharaftooda ka dhacday hotel Sudan ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha guud ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye Mustafa Waxdi, Marwe Samson, iyo degdegaha Soomaaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Taageerayaal aad u tiro badan munaasibadan ayaa ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay Saacad Cilmi Guuleed, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka Saaxil iyo xogayaha guud ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye Mustafa Waxdi, iyagoo taageerayaashoodu mahadnaqay. Qof waliba masabka iyo magaca uu leeyahay mudaneeye, mar walba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. بعد السلام وحي شرفا وانا ضغط فرح سنة هاي اكاديمين تحس بيقى كل مياه قيمة هاي قايها بضل له يا هل كم ارتي اذا فنية يحس بوقت والب حس بيقى حفلة ما انت عين فرني عين قبانا نيبر بري قبانا يسيه قبل كساحل قبانا يو اوه باربيلوغا ديارقروغا ترتنكا inay ka qayb galaan asxaabta qaranka ee soo baxaysa oo kulmiye sharciga u hoggaansan yahay oo diyaar u yahay inuu dhulka dhigo shahaadadii uu haystay oo ay ka dhamaatay oo ka qayb gali doono ururada soo baxa uu la tartami doono ayaanu xafladan u qabanay inaanu diyaar u nahay haddaanu nahay kulmiye. Halkan madashayn fadhino rag waaweyn iyo cuqaal baa ka muuqda hablo iyo haween iyo dhalinyaro. Nimanka maanta xisbiga kulmiye iyo dalkaba hormoodka ka ah waa nimankii dambaabayay Soomaalilan. Marka runta laysu sheego, waa nimankii duurka u galay ee cadowga ka ritay, waa nimankii qaranimada ku duldhintay ee ku naf waayay, waa nimankii hantidooda iyo darajadooda iyo jaamacadahooda uga baxee ee duurka iyo miyiga u galay. Ma nimankaasaa niman looga baqi karo ama lagu bajin karo? Dhagaxaan baan tuur iyo taayir baanu gubi iyo ciidan beeleed baanu guri. Waxaas waxba muusaya inay kaahintoona u joojin maayaan. Maanta wuxuu muujinayaa cududdiisa uu ku leeyahay gobolka Saaxil iyo sida uu diyaarka ugu yahay inuu mar labaad u hanto xisbinimada haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama ururadii la furay oo tartankii noo furnay. Waxaan rajeynaynaa sidii hore ee uu kulmiye ahaan jiray way ka muuqataa iminka. Waxaan leeyahay dib ha laysu abaabulo hanaan loo diyaargaroobo insha allahu. Waa xisbi soo jireena maantana Saaxil ayuu dadweynihii reer Saaxil rag iyo dumar isaga casuumay. Waxaa iga cad xafladda tan sida muuqato ee quruxda badan la isugu yimi inuu joobka siyaasadda Maxamuud Xaashi xisbiga kulmiye wax ka bedelay. Aad baan u soo dhawaynay isagana. Runtii xisbigan kulmiye aynu maanta munaasibadiisa joognaa ma aha xisbi jarabarada oo layliya, waa xisbi weyn oo hana qaaday oo ma garanaysaa haddii alla beedankeeda leeyahay mas-uul ah. Inta badanna xisbiyada Afrikaankii waxay isku sii dhajiyaan xisbinimada si ay u sii joogaan meesha. Hase yeeshee xisbigan talada dalka haya ee kulmiye ee aanu ka soo baxnay jeer oo hore ayaynu urur noqonay. Haddaynu xisbiga kulmiye labadii jeer aynu ururka noqonayba waxaynu ku soo baxnay inaynu noqonno xisbi qaran. Waa xisbi bahwadaag ah, waa xisbi qaangaal ah, waa xisbi aan qaalin buubay ahayn, waa xisbi garanaya halka uu talada uu dhigaayo. Eygii ahay beri dhaweydda waan sheego waxaan ihi warde intaanu naalay oo dhexdhexaad baan iska dhahay. Wax maanta laga bilaabo inuu dhexdhexaad dhahay ma jireen, laakiin xisbigaygii baa ta kale waxaa la isoran jiray kulmiye Berbera baa biinaya. Kulmiye Berbera wuu dhisay. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika, magaalo xeebeedka Berbera.